howlgal qorshaysan oo ay fulinayeen ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo maamulka degmada Waabiri ayaa laga fuliyay qaybo ka mid ah wadooyinka mara degmadaasi iyadoo ujeedka howlgalkaasi uu ahaa mid lagu xaqiijinayay amniga isla markaana lagu baadigoobayay kooxaha burcadka ah ee dhac u geysta hantida dadka shacabka ah howlgalkani ayaa intuu socday waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha degmada Waabiri mudane Sugaal Cali Ayaanle oo kula dardaarmayay ciidamada inay si wanaagsan ula dhaqmaan bulshada qaar ka mid ah shacabka degmada ayaa bogaadiyey howlgalladan amniga quseeya oo ay fulinayaan ciidamada amniga waayaan waxaa jirtay tuugo oo dadka mooto ka qaadanayo iyo bajaaj ku dhacayeen marka hadda waayaan alxamdulillah waa laga nastay muxuu ahaa ciidanka aada u shaqeynaya waa fiican yihiin marka alxamdulillah marka taliya oo noo imaaday oo degmada iyo gudoomiyihii muxuu ahaa oo degmada Waabiri iyo gudoomiyihii waaxda maajo soo dhawaada martida sharafta oo xaafadda noogu timid iyo madaxda iyo mas-uuliyiintaba waxay iga wareysateen xaafaddan amnigeeda maasha allah xaafaddan waa degannahay waa ilmaa noo degan reeraa noo degan maanta maalinka fiican ma leh sababtoo ah amniga haysanaa nabad baan haysanaa wax probleem ah ha noqoto xaq xukuuma ha noqoto xaq maaragtay saqajaanima ha noqoto xaq dhinac walbaba waxaan ka nahay maasha allah waa tuugo xaggeedana waa ka fiican nahay yaabee ninkii horeaba nala duduubanayo waxna laga qaadanayay hadda laakiin xaaladdu waa okay weeyaan waa alxamdulilah ilaa baan ku mahadsan gudoomiyaha degmada Waabiri ee gobolka Banaadir mudane Sugaal Cali Ayaanle ayaa dhankiisa tilmaamay in maamulka degmada oo kaashanaya shacabka iyo ciidamada ammaanka ay joogteyn doonaan howlgallada noocan oo kale ah si looga hortago khataraha amniga quseeya run ahaantii natiijo fiican bay inoo sheegeen dad badanaan wareysanay guriguriyaan u dul istaagnay waxaanu joognaa waaxdii maaj masaajidka Muuse Boqor oo run ahaantii meesha ugu badan ee aaggiisa iyo hareerihiisa cabashada ka imaaneysa ah waan soo marnay waxaan rabnaa inaan bulshada reer Waabiri u sheegno taliyaha saldhiga iyo dhammaan maamulka degmada oo dhan waxay heegan ugu jiraan inay ka jawaabaan cabashada iyo codsiga kaga imaanayo bulshadeeda waxaa ilaahay mahadiisa in taliyaha saldhiga wax badan ka qabta isagii ciidankiisa roondo joogtaa lagu sameeyey ilaa hadeertaana laga mahdiyey joogsadeen wixii markaa laga cawanayay waxaana loo sheegay inaysan ahayn dad markaa iska socda soo gala laakiin bajaaj ama mootadan laba lugaleed ah oo faykanta loo yaqaano ayagoo socda markaa tuugada ku qoolaysan jireen waxaan rabnaa inaan ku celino mar kale saldhiga iyo dhammaan bulshada haddaysan wada shaqaynin ma jiraysa wax markaa ayaa waxqabad gooni ah bulshada wixii arkaan ee usoo gudbiyaan saldhiga iyo waaxda gudoomiyaha iyo dhammaan laamaha iyo tabeelayaasha intaba waxaan ugu mahad celinayaa taliyaha saldhiga gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Waabiri gudoomiyaha waaxda maaj gudoomiyaha waaxda horseed iyo gudoomiyaha waaxda oktoobar oo run ahaantii caawa barnaamijkan qayb weyn ka ahaa waa mahadsan tihiin mar kale waxaan leenahay maamulka degmada wuxuu u taagan yahay ilaalinta xasilinta iyo nabadeynta degmada iyo bulshadeeda nuur sucid taliil warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho.